gudoomiyaha xisbiga wucid ee gobolka sool ay weheliyaan mas-uuliyiinta xisbiga wucid ayaa tacsi u diray gudoomiyaha xisbiga wucid ee gobolka togdheer faad maxamed fure oo ku geeriyooday magaalada hargeysa islamarkaana lagu aasay magaalada burco. gudoomiyaha iyo mas-uuliyiintan ayaa u tacsiidiyey eheladii qaraabadii iyo xisbiga cadaalada iyo daryeelka uu ku geeriyooday gudoomiyaha xisbiga wucid ee gobolka togdheer. inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun. annagu ah madaxda xisbiga cadaalada iyo daryeelka ee gobolka sool waxaan maanta shirkan jiraad ugu qabanay xafiiska dhexe ee xisbiga dhambaal tacsiya waan u dirayno dhammaan gudoomiyaha xisbiga wucid, howlwadanada xisbiga wucid iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga wucid, geeridii naxdin talahayd ee ku timid gudoomiyihii xisbiga cadaalada iyo daryeelka ee gobolka togdheer marxuum allah raxma fa-aad maxamed fure, ilahay naxariistana ka waraabiyo, wuxuu ahaa howlwadankii shirkii golaha dhexe ee bishii sideedaad aan ku qabsanay magaalada burco ee gobolka togdheer. ninkii howlwadeenka ahaa buu ahay sida tifatiga noogu shaqeynaya run ahaantii, oo aad iyo aad madashaasi ay ahayd madal qurxoon. ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ehelkii qoyskii qaraabadii uu ka tagayna ilahay cawal khayr qaba ugu bedelo. intaa waxaan ku darayaa geeridu waa xaq waana loo taagan yahay, qofba maalin buu leeyahay. inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. maanta shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay waa tacsi, tacsidaasoo ku timi xisbiga wucid gaar ahaan gudoomiyihii gobolka togdheer faad maxamed fure, allaha u naxariisto. run ahaantii waa la wada dhimanayaa laakiinse waa la kala horeynayaa. intaa waxaan ku darayaa dhammaan xisbiga wucid tacsidaan u wada dirano waxa weeyaan daanu nahay gobolka sool mid guud ahaaneed, gaar ahaan reer burco ayaanu tacsida u diranaa ee xisbiga wucid. run ahaantii shaqsi wanaagsan buu ahaa marxuumkaasi, shaqsi dhiirigeliyaah buu ahaa, shaqsi firfircoon buu ahaa. waxaan leenahay ilaahay jinni firdusaa ka waraabiyo reerkii iyo ciddii khaasatan ahaan uu ka baxay, gaar ahaan simir iyo iimaan allaha ka siiyo. cabdiraxmaan cali ducaale, horyaal tv, laascanood.